tiro 200 ka badan oo askarta labada dhinac ah ayaa ku geeriyootay dagaalka sida rasmiga ah xalay mar kale uga dhex qarxay Taliban-ta Afghanistan iyo militariga Pakistan oo lagu warramay inay ka falcelinaysay rasaas askarta Taliban ku fureen fariisimaha ciidamada Pakistan ee xadadka labada wadan ayaa duqeymo xoogan aroornimadii xalay ka geysatay gudaha Afghanistan gaar ahaan caasimadda Kabul, Kandahar ilaa qaybo kamid ah gobolka ku yaal xuduudda labada dal ee Bakhtiya lagu magacaabo. Pakistan waxa ay duqeymaheeda iyo iska horimaadyada tooska ah ee xuduudda ka dhacay ku sheegtay inay ku dishay 133 kamid ah askarta Taliban, halka Afghanistan docdeeda sheegtay inay dileen in ka badan 55 kamid ah askarta Pakistan. xoguhu waxay wariyeen in Pakistan markan doonayso inay iska caabin xoogan kala hortagto Taliban oo ay ku eedeyso inay taageero siiso kooxo isugu jira Afghaniyiin iyo Pakistaniyiin kuwa oo maalmahan weeraradii ugu dhimashada badnaa ka geystay gudaha Pakistan. wasiirka difaaca Pakistan Khawaja Asif ayaa shaaciyay in Pakistan haatan dagaal furan oo dhameystiran kala hortagayso Taliban, taas oo muujisay in colaadani noqon karto mid ka guda balaaran dagaalkii bilowgii Oktoobar ee sanadkii hore labadan dhinac ku dhex maray xuduudda Durrani Line lagu magacaabo ee labada wadan wadaagaan. duqeymaha xadbeelka ah ee xalay Pakistan ka geysatay gudaha Afghanistan ayaa sidoo kale xoojinaya dareenka ah inay markan Islamabad ka go'an tahay inay si dhab ah Taliban xuduudeeda u tusto si ay uga nabad hesho kooxaha isku dhafka ah gudaha Afghanistan gabaadsiga rasmiga ku leh ee weerarada dhimashada badan ka wada gudaha Pakistan. wadamo badan ayaa goor horeba ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka sida dhaqsaha leh ku baahay ee ducahan ka dhex qarxay, kaas oo aan la hubin inuu sida xiisadii u dambeysay ee labadan dal muddo kooban qaadan doono.